adduunku aakhira xidhiidhku la leeyahay waa maxay? Xidhiidhku la leeyahay waxa weeyaan xiska qofka muslimka ee dhabta ah, adduunku waa dariiqii aakhira loo marayay. Hadday cibaado tahay, nolosha oo dhan buu cibaado u arkaa. Xoogsiga xalaasha ahi cibaadadu ka midi, marka dambe ilaahay dartii loo bixiyana cibaadadu ka midi. Kafaafka aad noloshaada aad ugu daberi kartaa cibaadaday ka mid tahay. Baryadoo aad iska dayso aad sooshiyaal wax weydiisani cibaadaday ka mid tahay. Inaad isku fillaataa cibaadaday ka mid tahay. Qofka muslimkii inuu noqdo moodal lagu daydo cibaadaday ka mid tahay. Qudwa xasana inaad noqotaa cibaadaday ka mid tahay. In marka tusaale la soo qaadanayo aad adigu noqoto qofka moodalka xumaha loo qaatay caydha ku nooli, diin yariday ka mid tahay. Diin yariday ka mid tahay. Bal eh, dadkii aan rabay inaynu moodal u noqono hadday iyagii adiga ku yasaan waa diin yari. Haddaynu inagu noqono dadkaba dadka diinta ka hortaagan. Idan waxa aan rabaa inaynu u fahmno waxa weeyaan, adduunka ha jeclaanin, gacantaada ha galo, laakiin yuu qalbigaaga gelin. Gacantaada goormuu gelayaa? Goorta aanu wasni badan cunistiisuba kula lahayn. Marka isaga kaa mid tahay inaad faasuuliyad cunto iyo inaad biiso cunto, inaad garow cunto iyo inaad maxay, inaad digir cunta. Digirta marka la cuno iyo biisada marka la cuno, jidhku intuu u baahan yahay labadaba uu ka helaa. Calooshu ma kala taqaana waxa lagu riday inay biiso tahay inay digirtay? Calooshu waxay taqaanaa in vitaminis ay hesho, proteinis inay hesho, fats wixii ay u baahnayd inay hesho. Waxaas umbaanay ka dhuuqda. Waxa laysi dheeriya waa maxay? Waa dhadhanka afka. Carabkaa kala sheegay inay biiso tahay inay digirtay. Intan carabka saxaabadii way ka adkaysteen. Intan carabka way ka adkaysteen. Laakiin caloosha waxay u ogolaadeen waxay u baahnayd inay hesho. Waxay u baahnayd inay hesho ee protein iyo vitaminis waxay u baahnayd. Waxay aqbaleen inay noloshan bini aadamka ay mas-uuliyaddeeda iyagu qaadaan oo ah qiyaadat albashariya, bini aadamka inay hogaamiyaan oo xaqa ku hogaamiyaan. Qof qaawani, soomaalidu waxay ku maamaadaa laba qaawani isma qaada bay dhahdaan. Qof qaawani bashar kalena ma hogaamin karaa, adaaba qaawani. Waxaad u baahan tahay si aad basharka u hogaamin karto inaad noqon karto moodalkii lagu dayanayay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu uga warramay qiso dadkii hore dhex martay oo ah laba nin ayaa dhulka la iibsaday, xadiiska Bukhaari ku yaalla. Markay dhulka la iibsadeen ayaa kii dhulka iibsaday wuxuu ka helay kuus ama kuusad ashuun ama jalxad ayuu helay dahab ku jiro dhulka ku jirtay. Waxaan shareecada islaamiga rakaas loo yaqaano, laakiin qoladani waa shareecadii inaga horreysay. Bahashii buu soo qaaday, dhulkii uu ninka ka iibsaday buu ka qoday. Dabeetana intuu soo qaaday buu u keenay ninkii, wuxuu yidhi warniyahow, jalxaddan dahabka abaan ka helay dhulkii ee anigu malihii adaa leha qaada buu ku yidhi. Ninkii kale wuxuu ku yidhi isaguna, waananna malihii oo hadaa yaalade. Wuxuu yidhi anigu dhulkan kaa iibiyey wixii ku jirana kama warhaynin, adaa isule adigu qaado. Innaga dahab dhalaalaya haddaad aragto dhareerkaaba kaasoo dayi lahaade, adigaa le iyo warkaasi ha dambeeyo. Sidii aad u yeelan lahayd baad shan sheekh soo weydiin lahayd. Sheekh, dhul haddaan wax ka helo maanigaa le, mise ninkii horaa le, waa fatwaad raadinaysaa inaad intaa ku qaadato. Waayo markaad bidhaantiisa aragtay ayaa hungurigu bilaabmaya. Ama ninka kani waxaaba la qiima yar, dahabku lamacaan lama leh, dhalaal lama leh. Sidaa ogeed buu wuxuu ku leeyahay intuu iska soo qaaday kii meesha sii joogay, waar adaan dhulka ka iibsada adaa leha qaado. Kiina wuxuu yidhi, waar anigu malihii adigaa leha qaado. Waxay tagtay markaa maxkamaddii dunida ugu cajaa'ib badnayd. Maxkamadaha maxaa loo tagaa? Waxaa loo tagaa laba qof oo wax isku haysto, maxay leh? Mid waliba leh anaa leh. Markaasaa xaakim loo baahdaa. Laakiin hadday noqoto adigaale, miya xaakim loo baahdaa? Loo baahdo. Laakiin nimanka kan adaal iyo adaale baa lagu kala bixi waayey. Dabeetana xaakim baa loo baahdo. Nin baa laysula tago, waxaa la yidhi noo garnaq. Maxaan ku garnaqaa buu yidhi. Nin baa wuxuu yidhi, dee sheekadii baa la sheegay, adaal iyo adaale baan isku haysanaa, waa maxkamad qariiba marka. Adaale iyo adaale baa la isku hayaa, ninkanna noo garnaq baa la leeyahay. Wuxuu ku yidhi, markaa waaye gartiinii baa naqay. Su'aal baan adiga ku weydiiyey, alakumaa waladun?
caruur ma leedihin? Mid baa yidhi inan baan leeyahay, kii kalena wuxuu yidhi inan baan leeyahay. Gartaa waxaan ku naqay buu yidhi, haddaba inankaayo inantaa intay isu guurisaan xoolahana ku sadaqadeeya, iyaga ku bixiya. Inankaa iyo inantaa intay isu guur, maxaan xadiidka uu soo qaadanaya? Waxaan u soo qaadanaya waxa weeyaan, islaamku wuxuu ina farayaa xooluhu inaanay qalbiga inaga degin, inay gacanta inaga degaan. islaamku inama farayo faramadhnaada oo qaawanaada dhammaantiin laynama farayo, laakiin waxaa layna farayaa xooluhu gacantiinna ha ku jiraan, ilaahayna ku aateeco wixii laydinyidhi ku bixiya ku bixiya. Markaa soo xoogsanaysaan xalaal ku keena, markaa bixinaysaanna xalaal ku bixiya. islaamku wuxuu ina farayaa adduun iyo aakhiro kala soocani ma jirto, ee waa shay qura, ee adduunkana ku nooshiin intaad joogtaan dad muntajiin ahaada. islaamku wuxuu ina farayaa noloshoo dhammi waa cibaado. qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaati lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wa bidalika umirt wa ana awwalu almuslimiin. idan ikhwati fi alcaqiida, darisku wuxuu ku kooban yahay markaa aragtida suufiyada ma qabne ah adduunka ka tago masaajidka galaq bes, aragtida xoogsiga ah ee ah iska xoogsi taga rag waa raggii xoogsadana ma qabno, xataa ma qabna aragtida odhanaysa saacadna soo cibaadaysa saacadna xoogso, ee waxaanu qabnaa aragti odhanaysa saacadda xoogsigana cibaado ka dhig, saacadda masaajidkana cibaado ka dhig, noloshaadoo dhammi cibaado ha noqoto, noloshaadoo dhan ilaahay ku aatiic subxaanahu wa tacaala, adduunkaagu ha noqdo beertaad aakhiro u fadhanaysay, meeshaad rabtay inaad aakhiro u beerato ha adduunkaagu ha ahaado, hadduu yahay mid cilmiya, hadduu yahay mid maadiya, hadduu yahay mid lacageed. sidaa awgeed baa waxaan ku tilmaamaynaa saxaabadan waaweyn aan leeyahay nin waliba milyanuu ka dhintay, maxaa milyanadooda u maqli weydeen? waxaa u maqli weydeen taariikhdooda milyankan waxa lagu faaniya waxa buuran ka ahayn, waxa lagu faanaa waxay ahayd in ilaahay la adeeco. waxaa laga yaaba intiina haddaan id weydiiyo Zubayr milyaneer maaha qof garanaya inu aanu jirin, laakiin marka la ydhaha casharatulmubashiriin ma ku jiray, haa sacd ibn abu waqas milyaneer maaha qof garanaya ma jiro, laakiin haddaan idhaha casharatulmubashiriin ma ku jiray waa la garanaya. cabdiraxmaan ibn af cuhmaan, ragga kan inay casharatulmubashiriin ku jireen baa macno samaynaysa, inay lacag haysteen macno samayn mayso. koodii faqiirka haya koodii lacagta haystay waxay ku kala mudnaayeen baa ina akramakum cinda allaahi atqaakum. sida daraaddeed adduun waa la hayee adduunkan qiimaha ahayn ee aakhirada qiimaha ahayd iyo wuxuu aakhiro ka gooyo. marka waxaan idin leeyahay adduun haydin soo galo, laakiin yuu noqon in adduunku mawaasiinta ooye intaynu seegnaa ina noqono wallahi ninka heber waa nin baacmishtiro weyn, dabeetana waa laysu soo taagayaa damar dumaal qabanyay, kanina waa mid aan waxba haysanin oo laysu soo taagi maayo. miqyaaskaas wuu qaldayay. miqyaasku waxa weeyaan kii ilaahay adeecun baynu isu soo taagaynaa. hadduu xoolo haysto ilaahay adeecana fa ahla wasahlan waa nin mu'mino fiican, hadduu faqiir iyo ilaahay adeeca waxay leenahay ahla wasahla waa mu'min fiican. mawaasiintu yay qaldamin, hadii waaxida mawaasiintu yay qaldamin. adduunkuna ha noqdo dariiq aakhire lagu gaadho. wallahu aclamu billahi towfiiq, wasalaamu calaykum.